markana ku soo dhawaada xubanti kalmaan oo Alaabaad kala socotaan wararka dambe ee Kalsan TV. Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalmaan. Hadii aad kululaato hal boodin ka shee faalintaada ka qaado dadku waa kalmaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye halka soomin dhageystay dadku waa kalmaan. Intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalmaan. Arooy magal meelung ay fadhi magal meelung ay fadhi magad wada mahan marsana agar anagu ilaahay baan magan kala warheele dadana af Soomaaliya qoon baa tihiin magad dadad maqashaan waa rag hadaan magal tihiin muran halka keenay hadaad wax kale tihiin de danta baydin bari ee anigu waxaan la yaabanahay baarlamaanka Soomaaliyeed ee doonaya inuu laba mushahar qaato midna wasiir ku qaato midna baarlamaanka ku qaato waa arin ajeeb ah waana xishood laan bulshaduna way arag midanka wasiir oo baarlamaanka ka yimi talo ma askar baa laga ayaa wala gaardisiinaya imayow marka anigu waxaan ku talin lahaa ki wasiiri wasiirnimadiisa ku ekaad ki barlamaan ila barlamaankiisa ku ekaad si nimanka darbiyada fadhiya aqoontan ay shaqo u helaan oo ninkasi mushaara u helo meesha ninkii nin hal nin laba mushaara qaadan lahaa ragu darbiya fadhi aanahayso aanahayso riis nuugti toban kirno riidi yaa baas nuugti anu wal habaanadan la mushini yalla ma mushar niyad la samtu antin yeli meena wallahi an yeleen oo billahi an yeleen yeereen dagangan ko korada ayaa bil abril tuman jawaas kareen ino madwiina dooradan waqtigi raisul wasaaraha qobada in ka gadanbeey waqtigi raisul wasaaraha magacaabay waqtigaas ay ku waray arina ko hor mareena kiim raisul wasaaraha dambooy yeli wiri yeli meena wallahi an yeleen oo billahi an yeleen wallahi lam israa'i meeso ya wili bateeyin aryaada baarlamaanka galmudugood sheegaysiin inis feereen oos feereen ay ganaha buda baad iska dhigeen haya wax garna saaka il kala ay oo afdul duleela hadda cadaada dhex fadhiya iyo duur gaara ninkii madaxweyne siinaya la magacaa ee magaciisa la baxay ee booliska xiray maanta uu casuumay madaxweynuhu maantana wuxuu la fadhiistay guriga weyn ee martida ee bush house somaliland markaa ninkaasina wuxuu ahaa nin macallin iskuul ayuu ahaa markaa magacana waligii baa la oran jiray markaa way ku gafeen booliska Soomaaliland waa maxay qabqabsigan badan ay la yimaadeen booliska Soomaaliland shoolal baaba bixinayaan bay oostay markaa ninkan aad buu u xaalmariyay madaxweyne Siiraanyo ninka ay isku magacayihiin waxaana isla ahaan jireen jabhadii loolan jiray SNM ay Soomaaliland ka soo aasaasantay war dilalka qorsaysan muddooyinkii ugu dambeeyay way soo bateen oo dilkii ugu dambeeyay xoghayaa degmada Warajir ayaa maanta halkaasi lagu dilay gudoomiye waaxid Nawaal dhaawacay oo adeer yaa buufiyay yaasa soo qorsheeyay qorsheysu subay hawaaba joogta way iska socdaay ma hadda isweydiinaysaan wixii soo qabala hala la waayay dogaanada diin Ilaahay nimadiisa inoo la sheego Soomaalida aan araga u samaanta Ilaahay gagari hiraatu may baniin qubaday roob ilaahay karaalayaan in qubadi taasiyada mana sheegasan hiraag iyoonay baqtiga iyo quranka iyoonay barax la ila sheegasan ma isan qatiyaha ku jeedan waxaad sheegaysaa anigu ma aadan garan oo garaf guruf gurufta ah dawladdi wali lama ansixin golihi wasiirada wali lama ansixin dawladdiina wali waa laban wax ma kale oo dadka dawladdu lama dhin ma waa halnin waana joogiya madaxweynihiina kiyo shirka igeen uga qayb gala kana arimihiisa kale iyo hawshiisa kale aaba hinji ku haysa wariyo madaxweyne Trump wuxuu leeyahay wuxuu ku bedelo Obama keerader warwal ma weeshiidin ilaan ka madwiinaga oo baxay oo sabluway oo sabluway oo sablu waana ma inbay gobolka leey beledweyne idiisa sare maani naga hoos isin er doontan iyo noo hanaga doonan u sii ayye ee hanaga doone mismeelisa ka ka doon mooshi idiisa jire waan mooshi aan diyaar ee mooshi mooshi ariya ariya wali wabiyaashu waa qallalan yihiin ayye oo Ethiopia roob kama diin wax kale la yaaban maqlay waxa la yiri biyaha ku yimaad wabiga Ethiopia ay ka yimaadeen Ethiopiana il dibacdeed kuma ogola oo habada ay marka wali roob kama diin miya Ethiopia ma saaya ka xirtay duka yoonay gorashada masle una may yabayska gaalka ay yoonay ilbaydhow yawbinin ee gorashii suubsooylan yaw
adeer dooxii weynaa ay hargeysay ma idin soo furnaa webigaha idinku darsamee warbax wariya see way wuxuu wada weeran yihiin arrin waraabaha ku abaarin hargeysaha awadiyo ka dhex qayliya asoole Hello.